xildhibaan Zeynep Maxamed Caamir iskuna magacaaba aniga la ismagacaabay hooyadii Barmaanka joogta 22 sanadood waxa ina sheegaya hooyoy anaga waxaan mas'uul ka nahay shacabka Soomaaliyeed mas'uul ka nahay meel ilaa loo yacday ilaa meesha u dambaysay mas'uul ka nahay waxaan ka xumahay iyadoo Barmaanka la dhisay bishii hore ee ilaa haddartan maantana si darra maanta u horeysay 70 xildhibaantii 70 xildhibaan oo timina 100kiiba waxa waa dadkii joogay dadkii hore dhalinyarada cusub hadda soo gashay in wax loo sheego ani waxbaan u sheegayaa ani markaa koob Barmaanka soo galay waan xiiseynayo nusacana kama maqnaanayno Barmaanka waa la maqan yahay dadkii ma joogaan waxaan maqlay hadda xildhibaan leh wax dhibaato ma jiraan ee xal iyo waxaas waxa sabeen waay dhibaato waa jirta shacab baana matalayo maanta dadka dhagaha korba u hayaan ee leeyin maanta Barmaanka Soomaalida shirayo dhagaha kor loo hayaa maxaa ka soo bixi doona xeer hoosaad wax lagu kala shaqeeyo oo nidaam noo degsan weeye ani marka waxaan u sheegay xildhibaanada maqan iyo guddoonka labada waxaan rabaa inaan eer u sheego Barlamaanka maqan ee dhalinyarada ah waa la og yahay Barlamaanka si lagu soo galay maanta si lagu soo galay waa la og yahay dhalinyaro haddee tahay haddee gobollo ka yimaadeenba shacabka kama dhaqdhaqarsoono dhibaatooyinka iyo dhibka lagu soo galay Barlamaanka is og yihiin anigoo intaasoo dhibaato ay soo maray oo Barlamaanka waxaan waa u soo maray maantana inaan shaqeyn waayo korankii buuxin waayo horta sharaf darro waxay u tahay dadkii soo doortay shacabkii soo doortay ay sharaf darro u tahay xildhibaanadaas maanta koramka buuxin waaye dadkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay tan labaad guddoonka guddoonka waxa weeye markuu sheegayo waa inuu u soo diraa xildhibaanada misid u soo diraa qof kasta u soo diraa telefoonadooda wada haysta inay ku soo diraan aniga Zeynep waxaan la kulmo dadkii dariiqii oo xiran oo leh Barmaanka shiraysasan ku imid marka waxaan leeyahay dhalinyarada xildhibaanada hadda soo galow annagaa joognaa waxayna sheegno waxayna sheegno wafdi baxay oo tagay baydhabo taga ama galmudug tagayane adiga dantaada ma aha xukuumad baa socoto xildhibaan ma socdo xildhibaanka aad istusinaysa gobolka markaa tagaysid Barmaanka dhexdiisa ku matal oo ka hadal dhibaatada haysata xildhibaanada ka hadal marka waxa weeye saxaafadda aad u mahadsantiin aniga maanta waxaan rabaa cad ay qabatay weligay inta Barmaanka ku jira 20 ka sanood xildhibaan 70 xildhibaan oo soo xadirta maanta igu horeysa markaan ugu yarnaa 130 120 ay maan jirtay marka dadkii waaweynaa xogogaalka meesha waa ka baxeene dhalinyarada Allaah idin soo hadeelay waana mahadsantiin bishaaro macaamiil ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la'aan habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung ugu horeyntii gal sitinka mobilkaaga kadibna dooro simikaar manager sidoo kale dooro add mobile plan ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambeyntii confirm garee, hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horeyntii gal sitinka mobilkaaga, kadibna dooro Cellular, sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambeyntii confirm garee, hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM. Fiiro gaar ah, ugu horeyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM.